golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. ugu dambeyn, golo wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. wabilaahi tawfiiq. golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. ugu dambeyn, golo wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. wabilaahi tawfiiq. golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. ugu dambeyn, golo wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. wabilaahi tawfiiq. golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. ugu dambeyn, golo wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. wabilaahi tawfiiq. golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland
inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Goluhu wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi tawfiiq. Goluhu wuxuu go'aamiyey in hay'adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Goluhu wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Goluhu wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi tawfiiq. Goluhu wuxuu go'aamiyey in hay'adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Goluhu wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Goluhu wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi tawfiiq.